بسم الله الرحمن الرحيم. aan wax ka baranno weydiintan ah what are the types of job interviews. Horay ayaan uga soo hadalnay job interview, markana aan aragno noocyada kala duwan ee job interview. waxaana ka mid ah intan hortiina ka muuqata oo aan mid uga hadlayno. kow waa structured job interview, waana marka la kala saarayo dadka loo arko inay u qalmaan booska ka bannaan shirkadda ama hay-adda in la weydiiyo su'aalo isku mid ah. si kale haddaan u dhigno, waa weydiinta su'aalo isku mid ah oo qofka wareysiga qaadaya horay oo u soo diyaarsaday ama loogu soo diyaariyey, mana weydiinayo musharaxiinta su'aalo aanan meesha ku qornayn oo qof waliba oo la wareysanayo isla su'aalahaas ayaa la weydiiyaa. haddaba su'aalaha isku midka ah ayaa loo yaqaanaa structured job interview. labo waa unstructured job interview, waana marka su'aalaha la weydiinayo musharaxiinta booska ka bannaan shirkadda aanay ahayn mid sii diyaarsan, oo su'aasha la weydiinayo musharaxa waxaa lagala soo dhexbaxaa jawaabta uu bixiyey, oo su'aalaha la weydiinayo musharaxiinta way kala duwan yihiin. haddaba su'aasha waxa ay ku xiran tahay jawaabta uu musharax waliba bixiyo. haddaba marka aysan su'aalaha sii diyaarsanayn ayaa waxaa loo yaqaanaa unstructured job interview. saddex waa panel job interview, waana marka qofka musharaxa booska ka bannaan shirkadda ay su'aalo weydiiyaan ama ay wareysi ka qaadaan si wadajir ah dad kala duwan oo ka socda shirkadda, sida qofka ka socda waaxda shaqadii shaqaalaha, qof ka socda waaxda laga yaabo inuu qofkan u shaqayn doono haddii la qaato, iyo dad kale oo ka shaqeeya shirkadda go-aanka shaqaalaysiintan wax ka leh. intaasoo dhan ayaa wareysi ka qaadaya musharaxa si wadajir ah. afar waa one on one job interview, waxa ayna cagsi ama liddi ku tahay midii saddexaad, oo waxaa wareysiga qaadaya hal qof oo keli ah ee ma ahan dad kala duwan, oo waxaa wareysiga qaadaya hal qof waxa uuna ka qaadaya hal musharax. midda shanaad waa straight job interview, waana marka qofka musharaxa booska ka bannaan shirkadda la weydiiyo su'aalo la rabo in lagu fiiriyo falcelinta qofka uu ka bixinayo lacalla haddii dhibkan u qabsado. tusaale, waxaa la weydiinayaa lacalla waa lagu shaqaalaysiiyey, waxaana dhacday fikir aad soo jeedisay in qof kale uu sheegto uu dhaho taladan ama ra'yigan aniga iska laha, laakiin asal ahaan adigaa lahaa, sideebaad u dhaqmi lahayd? su'aalaha oo kale ayaa waxaa la dhahaa stress job interview, oo waxaa la fiirinayaa sidee buu qofkan u wajahayaa culayskaas oo kale haddii lacalla ay qabsato, si loo go'aamiyo haddii qofkan uu ku munaasab yahay in la shaqaalaysiyo in kale. lix waa behavioral job interview, waa marka qof horay u soo shaqeeyey la weydiiyo sidee buu u dhaqmay ama uga falceliyey xaalad hadda ka hor soo qabsatay. tusaale, waa in qofka la weydiiyo sideebaad ula dhaqantay markii uu macmiil xanaaqsan imaaday shirkadda ama uu telefoonka kaa soo wacay. waxaana la rabaa in la ogaado sidee buu u qanciyey ama u dejiyey macmiilka. ogow, midii shanaad waa lacalla, waa wax aanan weli dhicin, balse middan lixaad waa xaalad uu qofka soo maray oo hadda ka hor soo qabsatay. toddoba waa video job interview, waana marka musharaxa booska danaynaya lagu wareysto video ahaan ayadoo la adeegsanayo aaladda sida skype-ka oo kale. videogana waxa uu suurtagelinayaa inay is arki karaan labada dhinac, qofka wareysiga qaadaya iyo qofka la wareysanayo, waxaana middaa loo adeegsadaa marka qofka booska danaynaya iyo shirkadda aanay isku meel joogin. sideed waa telephone job interview, oo waxa ay u dhigmataa midii toddobaad, balse markan waa la ismaqli karaa oo keli ah ee la isma arki karo, waana in qofka musharaxa booska danaynaya looga qaado wareysiga shaqada telefoon ahaan ama wicitaan ahaan. sagaal waa mix oo semi structured job interview, waana isku dhafka qaabkii koowaad iyo qaabkii labaad oo qofka wareysiga qaadaya
waxa u diyaarsan su'aalo sidoo kalena waxa uu su'aalo cusub kala dhex bixi karaa jawaabta uu bixiyo qofka musharaxa ah. xog dheeraada oo ku saabsan recruitment and selection iyo job interview fadlan ka dhegeyso lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor kaga soo hadalnay. mahadsanidin waa inoo markale haddii rabbi idmo.